بسيو دي كلا هذا يسموه كذا قابا كو اف ام يدا هي انترنت كو عوان كي يقوي هاي بي بي سي سومالي دوت كوم ظهور وانا اكسان ادل كيم با خيار تانا رغي ستاي واسلي نفرية توقع چين واري ساعد افريكا دبارينا وحي تلمام ايسا الله بدي او قوة ورار كان ادا عدن ظهور نمائي دين كو اينا وحا كميدا مدحوينا عسو بي بنت لانو حلكي لوريغي خود بدي سينا هذا الكم با كميدها عد كستا او كحد قدوفتا قانون كا يشروع دو اتا على الضلق دين نقط من مالي يدادي من معمول با خلابة دقدقان كقالي دونا عد آن اوغا حيبي سن دونا الالين تشرعي مجري دونا خف والبو وديار قرو وحي شرعي وقابو تركي غو كالي عليا هنشبادي ترام راقر قد حيسو كوية ديسانو محكمة لغو تاقي كينيا وراركي عيارة هاني يقونا ماشا كمغنين سو سارها برامج كوا فادما معلي نابو كران واحمد نغاشينا وانجل سعود سينا يدور وناكسن ساحي بيان قدو بدا سوفا فاسنا هينو تنبيان امر كوري دي سيل وركي دوني دي احمد بدر احمد ما سنين نغاشي حكومه تركيا يا سعر الله وجه جواب تهنجبات دي مدحوين الترامب يا هيدن دقالها تركيا وبربري دونا هدي اوير كو قادن كوحا كرديين تي كسوغان سوريا كدب كبحيطان كعيدما دا مريكان كاية دالكاسي افايان كمدحوينها تركيا ابراهيم كالين ايا قرال وصور ديجي برتيسة تويتر كوحاو كشاق ان دالكي سو كسوغيو مريكان كاين وفليو اسكاشي استراتيجي داد اي تركيا ولالها وحاو انتا كدرين نرقق حسادا ايسا صاحب لنقون كرين ما داما انكراي ارقق حسوا قوسان تاي kurdiyinta adanka kale xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo oo booqasho ku maray dalalka bariga dhexe ayaa sheegay in ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Suuriya aysan wax u dhimi doonin awoodda Mareykanka gobolka The United States of America can project military power from lots of places in the world Mareykanka wuxuu awoodiisa military ku ballaarin karaa meelo badan oo caalamka tirsan hadii meeshii ka baxaan kumanaanka ku nool ciidamada jooga Suuriya markaasii ma dhacayso inay luunto awoodda Mareykanka ee ciidamada xoogga si aan awoodda Mareykanka u adeegsano fulinta qorshayaasheena meel kasta oo caalamka ka tirsan waxaana ka mid ah Suuriya waxaana ka mid ah Iran waa hadii loo baahdo ee weli waxaan haysanaa qalabkii aan ku furin lahayn diblomaasiyiinta Mareykanka waxaa ka dambeeya awood garab taagan waxaana si aad ah ugu kalsoonahay awooddayada military ee bariga dhexe I'm very confident in our military capabilities here in the Middle East saraakiisha militariga ee dalka Iran ayaa waxay sheegeen in 15 qof ay ku dhinteen kadib markii diyaarad militari oo ku baaqday xamuulka ay ku burburtay meel u dhow garoonka Faada sawirro laga qaaday la soo qaaday ayaa muujinaya in diyaaradana ay kala daadatay isla markaana uu dab qabsaday bayaan la soo saaray ayaa lagu sheegay in diyaaradana ay sidii hilib ay ka soo qaaday magaalada Bashkek waxa weli socda baaritaano ay wadaan saraakiisha dalka Iran Ra'iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa waxa maanta ay uga digi doontaa xil dibanada taageersan ka bixitaanka UK ee midowga Yurub in hadii aysan gacan siin heshiiskeeda midowga Yurub baarlamaanka dalkaasi hor istaagi karo ka bixitaanka waxa la saadaalinayaa in rantani lagu adkaan wasaaraha May heshiiska ayaa lagu wada in codka loo qaado maalinta talaadada ee Britain Zambia ayaa sheegtay in urur goboleedka wadamada Koonfurta Afrika ee SADC ay qorsheynayaan in ay erga u diraan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo si gacan ay uga geystaan dhexdhexaadinta in la helo dowladnimo qaran kadib doorashadii lagu murmay. Wasiirka arrimaha dibadda Yusuf Malanje ayaa BBC da u sheegay in ururka SADC ay imika gudoon ay markaasi oo imika ah ay gudoomiso Zambia ay doonayaan in nabad laga islaaxiyo dalka Congo. waxa uu ka noqday baaqi hore ee ururka ee ahaa in codadka doorashada dib loo tiriyo wuxuuna mulaanjiye uu sheegay in arrintani ay go'aan ka garsoorka Congo ugu dambeyna duqa magaalada Gdańsk ee dalkaasi Poland Pola Admaji ayaa isbitaalka la dhigay isagoo xaalad halis ah xaaladiisu ay tahay halis kadib markii mindi la dhacay xilli uu khudbad ka jeedinay goofagaara waxa lagu sameeyay qalliin qaatay 5 saacadood kadib weerarkaasi waxa haddii dhacay qofka weerarka geystay oo gacanta lagu dhigay ayaa waxa uu sheegay in si khaldan ay u xireen xisbiga xubinta uu ka yahay maayarka warkii dowladana waa nageynta nagaashay aad iyo aad buu mahadsan yahay axmed badar oo inala socodsiinay warkii duurimo u dhigid u diyaar garoobay dhageysal qaybaha kale ee daacadda kaaday waa taageerayaal aan ku bilaabay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta xilka kula wareegay munaasabad lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Garoowe wariye Axmed Cawil oo ka qayb galay xafladdaasi ayaa warbixinta nooga soo diray أنتم
gobolada ka tirsan ciidamada Puntland iyo madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Cabdullaahi Dane uu salaan ka qaatay waxaa reer taagnaa madaxweynaha hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta si rasmi ah xilka u wareejiyay Qudweyne Maxamed Cali Gaas madaxweynaha hore ee Puntland ayaa soo dhaweeyay madaxweynaha cusub isagoona ka hadlay mashaariic uu sheegay in la fuliyay intuu xilka hayay iyo kuwa hadda socda waxaa kale oo bulshada Puntland uu ka codsaday in la cafiyo saacad riyaad loo dhisayo wadada ceel daahir iyo ceel gaabo wadada dangorayo iyo eyl dekedda garacad wadada garoway gaalkacyo eerboorka gaalkacyo mashruuca biyo macaaninta boosaaso wadada sheerbi iyo xingaro loo dhaahdhigay iyo hoolka shirarka madaxtooyada oo gabagaba maray waxaan rabaa sidoo kalka inaan ku xuso mashaariicda hirgashay 2014-2019 ee xarumaha dowladda ah oon jecelay madaxweynaha inaanu ku wareejino waxa weeye isaga cusub ee wasaaradda maaliyadda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ismaha wasaaradda arrimaha gudaha ismaha wasaaradda xanaanada xoolaha garoowe ismaha wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda ee boosaaso waxaan cafis weydiisanayaa shacabka reer Puntland qof kasta ama qof kasta oo soomaali ah oo iga tirsanaya gaf iyo xumaan intii aan xukunka 5 sano aan hayay dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dane madaxweynaha cusub ayaa soo jeediyay khudbad uu dhinacyo kala duwan uu ku eegayo arrimaha uu carabka ku adkeeyay ayaa ahaa in sharciga iyo kala dambeynta inuu ilaalin doono waxaana uu xusay in madaxweynaha hore ee Puntland uu dalka uu dulqaad ku maamulayay waxaan kaloo sidoo kale rabaa inaan amro dhammaan oo faraya ciidamada kala duwan ee Puntland in ay ilaaliyaan kala dambeynta iyo nabadgelyada goobahooda ku sugnaadaan heegan u galaan sidii amniga aan khalkhal loo gelin lahayn maadaama Puntland cadow badan leedahay waxaan sidoo kale maanta rabaa inaan halka cadeeyo ilaahay idankiis markaan dib u fiirino oo waxa ka khaldan wax ka bedelno dhinaca maaliyadda mushaharooyinka ciidanka iyo shaqaaluhu waa ahmiyadda koowaad waa kharashka ugu horeeya ee ka bixi doona khasnada dowladda hadii la helo waxaan kaloo halka ka cadeynaynaa cid kasta oo ku xadgudubta qaanuunka iyo shuruucda u taala dalka hadday noqoto mid maaliyadeed iyo mid maamulba tallaabo degdeg aan ka qaadi doona hadii la haydmo cid aan uga haybaysan doono ilaalinta sharciga ma jiri doono qof walbo u diyaar garow wixii sharcigu uu qabo qofku wixii sharcigu qabo ayaan ku wada dhaqmi doonaa hadii la haydmo codkaasi waxa uu dambeeyay warbixintii axmed cawil looga soo diray magaalada garoowe ee ahayd xilka uu la wareegay madaxweynaha cusub ee puntland saciid cabdullaahi dane wataadaba dhegeystayaasha b b cda qaarkood ayaa aragtidooda kasoo dhiibtay xilka uu la wareegay madaxweynaha cusub oo waxaa ka mid a cabdicasiis cabdullaahi daahir oo jooga magaalada beledxaw waxaan u leeyahay madaxweynaha cusub ee puntland ee xilka toos la wareegay waxaa hor yaala howlo badan iyo horumar laga filayo waana inuu boorka iska jafaa una jeestaa dhisidda puntland iyo soomaaliya oo dhan sababtoo ah puntland waa udubdhexaadka soomaali oo dhan xasan xuseen xasan oo jooga magaalada cadaado ayaa isaguna waxa uu leeyahay madaxweynaha cusub ee maamulka puntland saciid cabdullaahi dane ee maanta xilka la wareegay aad ayaan usoo dhoweynayaa waxaanan alla uga baryayaa inuu ku asturo xilkaas culus ee loo xambaariyey waatay dhegeystayaal halkaad weli nagala socotaana waa laantaaf soomaaliga ee b b c da saacadda afrikada barina waxay tilmaamaysaa 2:09 bal haatana xagga iyo turkiga turkiga ayaa carab mug leh uu ka bixiyey oo u jawaabay hanjabaadii madaxweyne trump ee ahayd inuu dhaqaalaha turkiga burburin doono haddii turkigu weeraro xoogaga kurdiyiinta ee ka dagaalama suuriya halkaasoo maraykanku hore u sheegay inuu ciidamadiisa ka jooga kala bixi doono cabdixaafid cawil ismaaciil ayaa warbixinta ay noo haya laba qoraal oo uu soo dhigay bartiisa twitterka ayuu master trump ku sheegay in sidoo kale aanu doonta laftooda ay isku taagaan ama ay ka carkiga ciidamada maraykanka ayaa ka barbar dagaalamayay maleeshiyaadka kurdiga ee waqooyiga suuriya ee isku fara saareen kooxda isku magacowday khilaafada islaamka ee daacish hase ahaatee dowladda turkiga ayaa kooxda kurdigooda loo soo gaabiyo y p g u aqoonsan dhaqdhaqaaq clip 1
madaxweyne rajab dayib erdogan ayaa si cala leh uga hadlay taageerada uu maraykanku u muujiyey kurdiyiinta ku sugan suuriya wuxuuna wacad ku maray inuu burburin doono kooxdaasi hadalka master trump ayaa daba socda cambaareyn horleh oo loo soo jeediyey go'aankiisa ku qotomay in ciidamada maraykanka laga saarayo suuriya mas-uul heer sare ah oo ka tirsan boqortooyada sacuudiga oo lagu magacaabo amiir turk al faysal ayaa b b c da u sheegay in ka bixitaanka ciidamada maraykanka ay ka dhalan karto saameyn dhanka khaldan ah isla markaana ay ka faa'iidaysan karaan iiraan ruushka iyo madaxweynaha suuriya bashaar al asad xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka mike pompeo ayaa hadda ku sugan magaalo madaxa dalka sacuudiga ee riyaad waxaana booqashadiisa ay qayb ka tahay safar uu ku marayo guud ahaan dalalka bariga dhexe si uu dib ugu xoojiyo xulufada dowladda maraykanka ee gobolladaasi madaxweynaha ayaa isagu difaacay go'aankiisa ku saabsan saaritaanka ciidamada isaga oo sheegay in xilli kasta dagaalamayaasha amaba xogaga daacish ay weeraro kala kulmi doonaan saldhigyada aan la cayimin ee ku yaala meelaha u dhow. aad iyo aad buu umahadsan yahay cabdixaafid cawil ismaaciil oo warbixinta inala socodsiinayay dhegeystayaal bal haatarna halkaad nagala socotaan waa b b c saacadda afrikada barina waxay tilmaamaysaa 2:10. b b c waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. waa tahay dhegeystayaal bal haatana xagga iyo etoobiya ciidamada etoobiya ayaa duqeymo cirka ah waxay ka fuliyeen deegaanka qarle moolega iyo deegaanada ku xeeran oo ka tirsan gobolka oromiya sida ay b b c da u xaqiijiyeen dadka deegaankaasi. militariga ayaa beegsanaya xeryo ay leeyihiin ururka o l a oo xulafa la ah ururka xoreynta oromada ee o l f. weeraradan ayaa saaka bilaabmay mana caddaynta ay socon doonaan iyo khasaaraha ilaa haatan ka dhashay. arrintani waxay daba socotaa weerar shalay ay bangiya halkaa ku yaala la dhacay ool bangiyadaas oo lakala yidhaahdo commercial bank of ethiopia iyo cooperative bank of oromia oo halkaasi shalay toole lagu dhacay. waa tahay dhegeystayaal wararkii ayaynu ku jirnaa weli ee xagga kenyana waxaa maanta maxkamad lagu soo taagay magaalada nairobi saddex qof oo lagu tuhunsan yahay inay ka qayb qaateen weerarkii lagu hoobtay ee 2013-kii lagu qaaday westgate mall. axmed cabdi, liibaan cumar iyo xuseen mustafe ayaa maxkamadda la hor keenay. sidoo kale aadan dheeg nin la yidhaahdo ayaa isaguna oo ku eedaysnaa weerarkaasi ayay maxkamaddu sii daysay. weerarkaas oo al-shabaab sheegatay ayaa waxa uu dhacay 12-kii sebtembar ee sanadkii 2013-kii waxaana ku dhintay qof kuwa kaloo badanna way ku dhaawacmeen. dacwadda raggan lagu soo ogay waxay socotay oo ay bilaabantay tan iyo 15-kii januari ee sanadkii 2014-kii. waa tahay dhegeystayaal bal haatana aynu etoobiya mar kale ku noqonee dadka aan laxaadkoogu dhammayn gaar ahaan kuwa dhagoolayaasha ah ayaan badanaa helin waxbarasho sababtuna waa in aanay dugsiyo dadka loogu talagalay ka jirin dhulka soomaalida amaba ay fara ku tirisihiin. ubax cabdi xuseen oo ka mid ah dadka dhagahala ayaa intii aan la furin dugsiga dhagoolayaasha u gaarka ah ee deegaanka ay ku nooshahay oo ah magaalada jigjiga waxay muddo dheer dhiganaysay dugsi caadi ah oo ay filkeeda laxaadku u dhan yahay wax ka bartaan. ubax ayaa iyadoo loo kala afcelinayo waxay u warantay wariyaha b b c da cabdinaasir sheekh maxamed xikam. waxay tiri hamigayga wuxuu ahaa waxbarashada inaan meel sare ka gaadho oonaan isku taxalujiyey laakiin nasiib daro waxay tiraan oo 10 dhigta ayaan dhibco hoose keenay. imise jir baad ahayd markaad bilowday? 7 sano aanoo jira ayaan iskoolka bilaabay. koobaad baanan ka bilaabay dugsi hoose. ilaa imisaad waday? ilaa 10 sanaan ka dhigtay iskoolka. 20 sanaan inka gaadhi bay tiri daadii igu dambisay iskoolkan kaga baxeen oo 10 waxbarashadii aad qaadatay ee ilaa galaaska 10 ahayd ee shahaadada 10 ka qaadatay maxaad ku dheeftay oo maxaa faa'iido ku yeelatay dheh? waxay tiri shahaadadii 10 faa'iidada ay ii haysay iyo waxa ii qabatay waxay ahayd meesha technikada anoo ka galo shahaadadii la tegay oo noqday qaybta cunto karinta cuntadiina aan karin jiray oonan ka qalin jabiyan waxbarashadiina saa ku dhameeyey. weli ma ku shaqaysay shahaadadeedii 10 ahayd ama tii kale ee diblomka ahayd ee wax karinta ahayd? haa, waxay tiri shahaadadii 10 wax waan ku bartay oo qaybta cunto karinta ayaan wax kaga bartay wax badanna waan ka faa'iiday waanan ka qalinjabi laakiin tii cuntada weli waxba kumaanan baranin. tacaamulka dadka caadiga ah iyo dukaamada markay gadanaysa ama markay wax kasoo gadanayso say isku fahmaan? waxay tiri dadka markaan dukaanada toga amaan wax ka gadanayo qoraalka ayaan isku fahnaa. waxay rabtay qoraal u gudbinaysaa miya?
ha waxay rabtay qoraal ugu gudbinaysaa kadib way fahmayaan waxay rabtay inaas ku siinayaan waxyaabaha kale kaas ay u bax maxaa kamid ah waxbarashadu hata iyada luqada soomaaligu aad bay uga adag tahay ingiliish kaliya aan ka barto wax ka fahmay bay tiraahday luqada kale oo ingiliish wax ku qortaa oo wax ku fahantaa ha ingiliish wax ku qortaa waxna ku fahantaa laakiin soomaaligu aad buu adagay kuma naadash waxna kuma qorto sababtu waa maxay laakiin ay ingiliishku u sahlanaaday soomaaliyada soomaali aha oo meel soomaaliyeed joogtana ugu adkaaday ha ingiliiskan xoogga saaray bay tiri oo xagga soomaaliga umaba jeedsan ba ingiliiska ayaan ku taxallujiyay oo si fiican u bartay ku hadlaa waxna ku qoraa ubaxad waa misjir daadeed waa 32 jir bay tiri mar haddii shahaaday tobnaadkan haysato taqaanada ingiriiskii iyo culumtii ilaa dugsi sare ilaa tobnaad lagu qaadanayay maxaa ka mincinaya inay jaamacadda gasho qof dhegala baan ahay bay tiri xataa iskoolka in badan baan arkaan tobnaad ahaa dad badan baa igu dhegahadli jiray waynay caayi jireen waana isdagaali jirnay iminkana waxay tiri moraal ma haye ubax cabdixuseen oo magaalada jijiga ugu warramaysay wariyaha b b sida cabdinaasir sheekh maxamed xikam ayay taasi ahayd waa tahay dhegeystayaal halkaad weli nagala socotaana waa b b c ka qayb gal barnaamijyada laanta af soomaaliga ee b b c oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxay tahay text message telefoonka nambarkiisu yahay 4477862 kadiba waxay kula tahay b b c soomaaliya waa tahay dhegeystayaal bal haatana wararkii ciyaaraha kuwa ugu doorkaroon leh kooxda bournemouth ayaa ogolaatay inay ciyaartoygeeda callum wilson ku wareejiso kooxda chelsea oo ku dooneysa 57 million oo gini lacagtaas oo 25 goor ka badan tii ay kula soo wareegtay ciyaartoyga kooxda bournemouth sanadkii 2014 xidigii reer koonfur afrika ee phil masinga ayaa geeriyooday waxaanu tababarihii hore xulka koonfur afrika sheegay in dalka uu ka baxay xidig weyn oo ahaa halqabsiga kubadda cagtu phil masinga wuxuu xulka dalkaas ee bafana u horseeday inuu ka qayb galo markii ugu horreysay tartanka koobka adduunka sanadkii 1998 waxaa kale oo uu ciyaari jiray kooxda leeds ee dalka ingiriiska sanadihii 1994-1996 tartanka horyaalka ingiriiska waxaa iyaguna caawa wada ciyaari doonaa kooxaha manchester city iyo wolves waa tahay dhegeystayaal bal hadda wararkii ciyaaraha aynu intaa ku dhaafnay haddii aan dhegeysto ku yidhaahdo waxaa jirta cunto cimriga dheereysa ma rumaysan lahayd oo ma dooni lahayd inaad cunto cuntada bal hadda cuntadaasi waxay tahay iyo waxtarkeedaba faadumo macalin abuukar bahaatan studio hay la fadhida oo inoo faahfaahinaysa faadumo axmed oo waxaa leeyahay waa raashinka u badan qudradda iyo miraha ay ku jiraan macdanta loo yaqaano fiberka ma aha cuntada ugu quruxda badan adduunka laakiin daraasad ballaaran ayaa waxaa lagu baaray qiyaasta macdanta fiberka ee aan u baahannahay marka waxaa la yiri waxaana daraasada lagu helay inay ku jiraan faa'iidooyin badan oo dhanka caafimaadka ah faadumo ima kushtama ku dareen cadi caana ma ku dareen halkaa mise waxaasu bay akhriyayaan kale maya cadi caano waxaa waaye fikirkii hore dadka ay haysan jireen ee ay isdhihi jireen waa cuntada ugu caafimaadka badan laakiin waxaa leeyahay ma ahan waxaa ka mid ah axmed oo cuntadaasi leeyahay fiber badan ay ku jiraan cuna qudaarta rootiga baastada muuska oo kale digirta iyo misirta iyo waxyaabaha oo dad badan oo ku jira oo haysta meel aan cadi caana lagu cunin inaan lagu baqadeyn faadumo ima maxay noqon mayani waxaan ku dheelaa muuska iyo waxaad badsataa digirta walaa meel aan cadi caana lagu cunin faadumo waa lagu qatan yahay haye maxaa kale sheegeen waxaa leeyahay dumarka hadii laga waxay cunaan 17 gram oo fiber ah halka ragana ay cunaan 21 gram maalintiiba marka kuma filnay waxaa leeyahay bal ilaa iyo 30 gram meelaha hala gaarsiiyo fiberka marka waa in qudrad badan iyo badarka in la badsado aad loo kol haddaan ay odhan hilibkii waa lagu xanuunsanayaa dhakhaatiirta kale qoladaasi way ka fiican yihiin mar hadday yidhaaheen miyaan la cunin aad bay umaadsan tahay faadmo macalin abuukar haatana baafintii baafintu waxaa si wada jira istuudiyaha b b c da ee nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah caasha saciid iyo samiira cabdulaahi jaamac samiira mahadsanid caasha baafinta ugu horreysa maanta waxa ay naga soo gaartay hodan cumar gamadiid oo joogta ceel garas waxa ay baafinaysaa cabdulkariim xalani cali
waxa ugu dambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2003. Hadaba hadii uu maqlayo Cabdikariim Xalani Cali ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo hodan Cumar Gamadiid, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcaas ee ku leedahay dhuusa Mareeb. Farxiyo Xasan Cabdulaahi oo joogto baxda waxay baafinaysaa Astur Xasan Cabdulaahi, waxa ugu dambeysay iyadoo ku sugan Jibuuti 2008. Hadaba haddii ayna maqliso Astur Xasan ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiyo Xasan, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcaas ee ku leedahay degmada Baxdo. Aadan Sheekh Xuseen oo jooga ceelka Rasu, waxa uu baafinayaa Yaxye Cabdi Sheekh Xuseen, waxa ugu dambeysay isagoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2005. Hadaba hadii uu maqlayo Yaxye Cabdi Sheekh Xuseen ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Sheekh Xuseen, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcaas ee ku leedahay Mareeb. Faadumo Jaamac Aadan oo joogta baxda waxay baafinaysaa Nimco Jaamac Axmed, waxa ugu dambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2016. Hadaba hadii aynu maqlayso Nimco Jaamac ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Jaamac, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcaas ee ku leedahay degmada Baxdo. Xamse Axmed Cumar oo jooga dhuusa Mareeb, waxa uu baafinayaa Farxaan Axmed Cumar, waxa ugu dambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika. Hadaba haddii uu maqlayo Farxaan Axmed Cumar ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xamse Axmed Cumar, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcaas ee ku leedahay dhuusa Mareeb. Amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526258287. Jirde Maxamed Warsame oo jooga ceel Garas, waxa uu baafinayaa Shukri Macalin Xasan, waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2004. Hadaba haddii aynu maqlayso Shukri ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jirde Maxamed, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcaas ee ku leedahay ceel Garas. Maxamed Warsame oo jooga dhuusa Mareeb, waxa uu baafinayaa Farxiyo Cumar Maxamed, waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar sanadii 2000. Hadaba haddii aynu maqlayso Farxiyo Cumar Maxamed ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Maxamed Warsame, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcaas ee ku leedahay dhuusa Mareeb. Amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526258987. Yacquub Xaaji Cali oo jooga dhuusa Mareeb, waxa uu baafinayaa Hodan Xaaji Cali, waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar 2015. Hadaba haddii aynu maqlayso Hodan ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hodan, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcaas ee ku leedahay Baxdo. Axmed Kadiye Maalin oo jooga dhuusa Mareeb, waxa uu baafinayaa Maxamed Geedi Faracade, waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mandera sanadii 1999. Hadaba haddii uu maqlayo Maxamed Geedi Faracde ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Kadiye Maalin, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcaas ee ku leedahay dhuusa Mareeb. Yuusuf Cabdulaahi Jaamac oo jooga dhuusa Mareeb, waxa uu baafinayaa Cabdisataar Salivaan Cali, waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya 2006. Hadaba haddii uuna maqlayo Cabdisataar ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yuusuf Cabdulaahi, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcaas ee ku leedahay dhuusa Mareeb. Axmed Nuur Mukhtaar Dhegey oo jooga dhuusa Mareeb, waxa uu baafinayaa Sumaye Mukhtaar Dhegey, iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2006. Hadaba haddii ayna maqlayso Sumaye Mukhtaar Dhegey ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Nuur Mukhtaar Dhegey, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcaas ee ku leedahay dhuusa Mareeb. Shaafici Cumar Jimcaale oo jooga dhuusa Mareeb, waxa uu baafinayaa Haweeyo Nuur Jimcaale, waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar 2011. Hadaba haddii aynu maqlayso Haweeyo Nuur ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shaafici Nuur Jimcaale, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcaas ee ku leedahay dhuusa Mareeb. Axmed Kadiye Maalin oo jooga dhuusa Mareeb, waxa uu mar kale baafinayaa Cabdulqaadi Kadiye Maalin, waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1995. Hadaba haddii uuna maqlayo Cabdulqaadi Kadiye Maalin ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Kadiye Maalin, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcaas ee ku leedahay dhuusa Mareeb. Amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526258987.
شكري يوسف ورسامي او جوكتا عيل بور وحي بافينيسا علي حسين يوسف وحاقور دن بيسي صغو كسوغن اتوبيا لبدي يكون اتوبانكي حدا بعد يونو مخلي علي حسين اما بيجر تعد قرانا يسافر لمركي سهلا قارسيو شكري يوسف ايضا وحي ورا لوسي مارينكرو حفيزك بافين تبشع سيو كل يدهاي عيل بور عادن عمر اوجو من ريبو حاو بافين يا فرتون عبد الله سمتر وحاقور دن بيسي يدو كسوغن دلك ليبيا سنة دي لبدي يكون افري اتوبانكي هذا بعد يعني مخلص فرتون عبد الله سمتر أما بيجر تعد قرن يسافر لمرك إذا هلا جارسيو برهان آذن عمر يدو حوار لوسي مارينكرو حفيز كبافين تبيش عسى كل يد هاي دوس مريب أما بتليفون كنا مركزي هاي لبش اللبلح هالشم سدح أفر سديت ضب سجال سدح شمسو عبد الكريم حسن أوجوك تعد هذا وحبا فنيسة سياد شيخ حسين وحقور دم بيسيس وقصو انجبوت اللي بدي يكون اللي بيتوبانكي هذا بعد يونو مخلي سياد شيخ حسين اما بيجر تعد قراني سفد نوركي سهلا قارسي الشمسو عبد الكريم ايضو وحورا لوسي مارينكرو حافيز كبافين تبشي عسي كل ايضا هي عدادو اما تليفن قلم بركيسو يهي لبشر نوالي حال سديد افر حال سديد تدو سديد سديح لوحة حاشي خليف وجوكتا لو سمري بحاي بافينيسا افراح حاشي خليف وحاور دم بسيادو كسوغن دلك ليبيا سنة دي لبادكون يكوغي هذا بعد يعينا مغلس إفراح حاشي قليف أما بيجر تعيد قراني سفر لمركي ذهل قارسيو لوحو حاشي قليف يادو وحيورا لوسي مرينكرو حافيز كبافين تبش عسي كل يدهاي دو سمرين أما بتليفون كان مركيسو يهاي لابشان لابا ليح الشم لابا لابو سدح تدبو ليح لابو شكرا ميرح حالاني أوجوكتو الجرس وحبا فينيسا فرحان محمد أيانلي وحقور دمبيسي سوغو كسوغن جبوتي لبدي يكوني لبدي حتى بهدي ونو مخلي فرحان محمد أما بيجر تعد قراني سفضل مركي سهلا قارسيو شكري ميري أيضو حورا لوسي مارينكرو حفيز كبافين تبشي عسي كل يدهاي الجرس قديجة آذن عبدي أو جوكتا لوسو مريب وحيبا فينيسا هوذن آذن عبدي وحاور دنبيسي يدو قصو من دلكني كينيا سنة دي لابدكون أفريد هذا بعدي أين مخلص أما بيجر تعد قرنني سفر لوركي ذهل لقارسيو قديجة آذن عبدي يدو حوارا لوسي مرينكرو حفيز كبافين تبش عسي كل يدهاي لوسو مريب أما بتليفون كنم بركيسو يهي لبشن لولي حلشن سدح شن سدح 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 لابو شمسو عبد الكريم حسن وجوكت عدد وحبا فينيسا موسى شيخ حسن ايو معلن محمد شيخ حسن وحقور دبيسايه وكسوغ انجبوت لبدي يكوني لبيت منكي حد بحدي انا مخليان موسى ايو معلن محمد شيخ اما بيجي تعد قراني سفضل مركوضة هلا قارسيو شمسو عبد الكريم ايضو وحوار لوسي مرينكرو حفيز كبافين تبش عسي كل يدهاي عدد اما تليفن كلم بركيسو ايهي لبشن لولي حال سديد افر افر سديد تدب سديد سديح نورو عمر علي وجوكتا لو سمريب وحيبا فينيسا عبد الشكور عمر علي وحاور دنبيسي سوغو كسوغن دلك سعودية سنة دي لابدكون شاني تبانكي هذا بعد يونو مغليوه عبد الشكور عمر علي اما بيجر تعيد قراني سفل نوركي سهلا قارسيو نورو عمر علي يودو وحيورا لوسي مرينكرو حفيز كبافين تبش عسي كل يدهاي لو سمريب اما بتليفون كلمبركيسو يهاي لابشان لابليح هال ليح سديد تدوبو أفر تدوبو سديد تدوبو نور محمد حسن وجوغل وسمري بحاو بافينيا أمينة علي محمد وحاقور دم بيسايد وكسوغن دلك سويدن لبضي يكوني كوي تبانكي هذا بعدين يعني مخلص أمينة علي أما بيجر تعد قراني سفضل مركيزة هلا قارسيو نور محمد حسن أيضو حوار الروسي مرينكرو حفيز كبافين طبيش عصي كل هاي لو سمري أيوب عمر حاشي وجوغا لو سمري بحاو بافينيا مريم أحمد حاشي وحاور دنبيسي دو كسوغن دلك تركيا سنة دي لبضكوني شنتي هذا بعد يعني مخلص مريم أحمد حاشي أما بيجر تعيد قراني سفر لنورك يده لقارسيو أيوب عمر حاشي يدو حوارا لوسي مرينكرو حفيز كبافين تبش عسي كل يده هاي لوس مريب أما بتليفون كنمبر كيسي هاي لبشن لبلي حلشن سديد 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 ليح ليح أفر حاو شيخ عمر أجوكته بحض وحي بافينيسا لولي شيخ عمر حقور دم بيسايد وكسوغن دالك إمارات كلابد يكون إساقالكي هذا بعدي أنا مخلص لولي شيخ أما بيجر تعد قراني سفاد لماركو ده لقارسي حاو شيخ عمر أيضو حوارا لوسي مارينكرو حافيز كبافين تبش عسي كل هذا هيدو سمري شمس عبد الكريم حسن وجوكتا لو سمري بوحي مركلا بافينيسا كوسار شيخ حسين إيو شكري شيخ حسين وحاور دنبيسي يغو كسوغن دلك جبوتي سنة دي لبدو كل نبي تبانكي هذا بعد يعين مخليان أما بيجر تعد قراني سفل مركو ده لقارسيو شمسو عبد الكريم حسن إيو وحو حفيز كبافين تبش عسي كل يدهاي لو سمريب أما بتليفون كان بركيسو يهاي لبشان لبلي حال سديد أفر أفر سديد تدبو سديد سدح بافين تلمان توانا جينتا
aad iyo aad bay u mahadsan yihiin samire iyo caasho oo inala socodsiinaya barnaamijkii baafinta ee maanta. isaga ayaananu dhegaystayaal kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii duhurnimo ay faadmo macali abukar soo saartay. waxay noo ballanaa haddii allaha awooda leh idmo shanta galabnimo markay saacadda afrikada bari tahay. inta ka horeysase waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh. sidaas iyo nabadgelyo.